أكتم بيا هورور كصحفين تا سومالنا سكريا أحمد محمد أيا وربا إنت أيا صحفين تا كردوين سومالنا نقو باقي إنه كفوغا دان ترين تا نتيجة دا عودات كهرداع دورشوين كغلياش ديگان كي وكيلة دا أبلشي دا خلخل كو أبوري كرتا أجل سكرينا قدوم يا هورور كصحفين تا سومالنا نسول جا وهو وربا إنت أيا صحفين تا كردوين سومالنا نقو باقا دي أسيدها قرلان تا هيدا مالن مدي شلو أيو باهين ورركا doorashooyinka Soomaaliland ee doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ay wadankeena ka qabsontay ee waxay noqnahay in warbaahinta Soomaaliland ay door muhiim ah ay ku lahayd ee tabinta iyo ka waramida dhacdadaasi weyn ee bulshada Soomaaliland ay aad ka u sugeysay ee ku saabsanay doorashada iyo sidii loo codeeyay iyo doorka ay doorashadaas ka qaadanayso dimuqraadiyiinta Soomaaliland oo ay bulshadeena Soomaaliland aad iyo aad muhiim ugu tahay in waxaan rabaa doorkii wanaagsanaa ee ay ka qaateen warbaahinta Soomaaliland inaan ku hambalyeeyo inaan mar kale ilaahdo waad ku mahadsantihiin waan idin ku hambalyeeyaa sida xirfad leh aad ugu soo tabiseen dhacdadii weyneed ee shalay dhacday wadanka ka dhacday ee ku saabsanayd doorashada labada gole ee isku sidkana ee Soomaaliland gudahaanba goboladeeda looga dareeray oo wararka iyo dhacdooyinka iyo xogaha ee daqiiqad ay bulshada u helaysay haddii ay tahay bulshada caalamka iyo haddii ay tahay bulshada Soomaalilandba oo cidda tabinaysana ay ahayd warbaahinta Soomaaliland ee meel kastoo ay joogaanba oo arrintaasina ay sawir fiican oo qurux badan doorashadii shalay iyo tacabkii iyo dadaalkii bulshada reer Soomaaliland ay ka bixisay marka waxaan hambalyeynayaa guud ahaan ba saxafiyiinta Soomaaliland meel kasta oo ay dalka ka joogan waxaan ku hambalyeynayaa sida quruxda badan ee xirfadda leh ee ilaa imika ay uga qayb qaadanayaan doorashooyinka xilligii oo lahayn ogeyn kaalinta ay ka qaateen xilligii ka horeysay bay noogeyn xulista ilaa in soo gaarnay maanta shalay ahayd dhacdada weyn ee wadanka dhacday oo si qurux badan oo xirfadaysan ay wariyasha Soomaaliland saxafiyiinta Soomaaliland ay uga hawl galeen arrintaasi oo ilaa subaxnimadii hore ilaa intii la soo xiliyeyba cidda daqiiqada u soo dhigaysay ay ahayd saxafiyiinta Soomaaliland marka waynu ku hambalyeynaa dhacdadaasi arrinta labaad ee aan rabo maanta in aan warbaahinta la wadaago waxay tahay waxaynu ognahay dadaalkii iyo tacabkii bulshada Soomaaliland in imika la sugayo natiijadeedii natiijadaasina ay tahay midda go'aaminaysa cidda soo baxaysa cidda u xil saaran inay tahay commissionka waxa aan ku dardaarayaa saxafiyiinta Soomaaliland meel kasta oo joogaanba in natiijadaasi cidda laga sugayay ay tahay commissionka doorashooyinka cidda wax laga weydiinayaa inay tahay hay'adaha arintaas ay khuseyso haddii ay commissionka tahay oo haddii markii commissionka soo dhaaftana cidda cabanaysa ama marka cabasho timaado cidda loo weydiinayaaba commissionka iyo ay noqonaysaan hay'adihii garsoorka marka maadaama oo tacabkii bulshada ay gashay aynu sugeyno xilligan waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa bulshada Soomaaliland gaar ahaan saxafiyiinta Soomaaliland meel kasta oo joogaanba in arrintaasi aynu aad uga taxadarno natiijada sugisteeda oo cidda aynu wax ka weydiinayna ay noqoto cidda arrintaas ay khuseyso wararka been abuurka ahba xilligan badan oo ilaa maanta Facebook-yada ay dadweynuhu ku wadaagayaan laakiin cidda warka saxda ah looga bartay ay tahay saxafiyiinta Soomaaliland iyo warbaahinta Soomaaliland marka inaynu ka taxadarno war kasta oo been abuur ah oo xilligan bulshada la soo dhaxdhigo oo noqonaya mid dhibaato ku keena tacabkii iyo dadaalkii bulshada reer Soomaaliland ay maalintii shalay ahayd ay muujiyeen ay ugu dareereen doorashada waxa kale oo soo jeedinaya commissionka doorashooyinka qaranka oo ah hay'adda u xilsaaran doorashooyinka ama natiijada laga sugayo ku dhawaaqisteeda cidda wax laga weydiinayaana iyaga ay tahay waxaan commissionka iyo mas'uuliyiintooda aan ku dardaarayaa in ay xogta ku saabsan doorashooyinka ay bixiyaan oo ay la wadaagaan saxafiyiinta Soomaaliland ay la wadaagaan warbaahinta Soomaaliland si arrimaha yaryar haddii xogtiina la waayo ay bulshadu rumaysan karto ay meesha uga baxaan waxaan soo jeedinayaa commissionka doorashooyinka mas'uuliyiintiisa inkastoo mashquul farabadan iyo culays farabadan uu jiro haddana in xogta la siiyo saxafiyiinta Soomaaliland si aynu uga taxadarno in tacabkii iyo dadaalkii bulshada Soomaaliland uu wax kala soo dhex galo ama warar been abuur ah ay suuqa soo galaan marka waxaan u soo jeedinayaa commissionkana in ay xogta bixiyaan
oo wixii looga baahdaba ay saxafiyiinta Soomaaliland la wadaagaan warbaahinta Soomaaliland la wadaagaan si arrinta yar aynu ka baqaynay markii suuqa soo gasho ee ah ra'yiga la isweydaarsanayay aanay noqon mid ay bulshadu rumaysato saxafiyiintana waxaan soo jeedinayaa war kasta oo been abuur ah waa ka mamnuuc saxaafadda iyo saxafiyiintaba marka aynu ka taxadarno aynu cidda aynu arrintaasi wax ka weydiinno aynu daba fadhinno ha noqoto hay'adaha arrimaha soo xilsaaran aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale waan idinku hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee ilaa iminka aad ka haysaan doorashooyinka oo ah sawirka cidda bixinaysa Soomaaliland iyo sida ay u egtahay doorashooyinka iyo tacabka bulshadu ay gashay iyo sida ay u ekaanayaan cidda gudbinaysa ay tahay innaga mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo waad mahadsantihiin.